aqoonsiga aan naga xaasidin dhibaatooyin uu noo geystay oo taariikh ka mid yahay oo kumanaan dhalinyarii badweynta nagaga dhimatay ayaanu soo marnay waxaan ku leeyahay in laba haddii aad dagaal lala damacdo qumburi duriyo wax yar waxba naga tarin baa ayaa ku soo talagalay haddaad nuclear soo heliso soo qaado wax kale oo wax naga taraya ma jirto hadalkayga waa waxaan ku gabagabeynayaa hadal kooban oo aynu kaga jawaabayno khudbadii uu habeenkii 26-ka Juun magaalada Muqdisho ka jeediyey odayga Muqdisho ama duqa Muqdisho ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa wuxuu kaga hadlay arrimo badan oo Soomaaliyeen taabanaya oo uu ku weerarayo kuna gardaraysanayo Soomaaliyeen. Hadalkiisana haddii la isku soo celceliyo waxa ugu muhiimsana saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu kaga hadlay dekedda Berbera. Wuxuu sheegay in dekedda Berbera markii ay Soomaaliyeen heshiiska ay ku wada galeen shirkadda BP World inaanay carqaladaynin, inaanay ka xumaanin, iyo inaanay dacweynin. Inkastoo uu yidhi sheerarka ugu badan dad shisheeyaa baa qatay. Arrinta odaygaasi sheegay waa arrin aan waxba ka jirin. Xilligii heshiiskaasi socday waxaa meesha joogay ninkii loolan jiray Farmaato. Dagaal iyo dacwad wax Muqdisho la hadhay arrintan ma jirin. Baarlamaankoodu qaraar ku soo saaray iyo golahooda saraba wasaaradahoodu in badan bay ka hadleen hase yeeshee itaalkoodu ba hadal qaar noqday wixii awooddooda ahaa waxba kale may hadhin. Marka Xasan halkaa waxaan leeyahay Xasanow sidaad imka u qeylqeyliso ayuunbaa kuwii ka horreeyay Berbera arrinteeda uga qeylqeylin jireen qeylan hadda waxba ma qabatee kaamay qeylo yar inay ka qeylo badnaayeen mooyaane Berberana dadkii lahaaba haysta iyagaa maamula iyagaa manaafacadsada wax adaga iyo kuwii ka horreeyay ku leeyihiin oo shaqeyna ma jirto. Qodobka labaad Xasan Sheekh Maxamuud ka hadlay wuxuu ahaa in midnimada uu sheegay soo celinteeda oo wax walba u horayo haddii ay tahay taa kuraasida ay ku fadhiyaan inay ugu kacayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan xasuusinayaa Soomaali dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo jiritaankeeda kuraasi iyo ammaan iyo sasaba ku bedelan mayso. Dowladnimo buuxda bay haysataa. Waxaan ku leeyahay haddii deeqsinimadaasi ka dhab tahay dadka koonfurta Soomaaliyeed madaxweynaha u tahay suhay iyaga dhageyso iyaga distoorka ay ku heshiiyeen ee aad fara xumaysay sidiisii ku celi cod bixinta aan dhacayn ee aad tiri dadweynaha ay codaynaya ee aan jirina distoorka ku dartay ka saar muddo kororsiga aad tiri 7 sannadood baan fadhiya oo 5 sannadood baan boobayaana ka tanaasub gudleyn baa koogole gudleyn leeshii oo jubbaleyn leeshii oo haddii kursigaaga koonfur isku raacaysa uga kac kuwii koogolaabaad ama sureeraysaayood xuurto ku haysa markaasa qaar aana tuqo kulan leeda meel baan ugu kacaya weliba markaad lahayd kursi baan ka kacaya sidii waxaad imika ka kacaysa baad dhaxdayo gacanteer baad sidaa tiraad qol dhaxay waxaan ku leeyahay waxba ka kacimay sidii haddii waxaasi kaa dhab yihiin muddadii lagu doortay markay dhammaato murar hala imanin sidii xilka lagugu wareejiyey inay ugu wareeji dadkaaga madaxweynaha u tahayna la heshi Soomaaliyeen iskilo. Qodobka saddexaadooda uu ka hadlay waxay ahayd wuxuu yidhi xitaa haddii xinjiro ku daadanayaan midnimadii waanu ku dagaalamaynaa oo dhiig baanu u daadinaynaa. Halkaa odaga waxaan doonayaa inaan xasuusiyo laba qodob. Waa marka koowaadi xinjir qubatay iyo dhiig daatay iyo dagaal la dhacay midnimo ma keenaan midnimada way baabiyaanun. Itoobiya iyo Eritrea oo midaysan baa dagaal ka dhexdhaceen 7 sannadood markay isdilayeen aakhirka way kala tageenun. Maanta waa Eritrea iyo Itoobiya waa laba dowladood. Suudaan 3-8 baa dagaal sokoye ka dhaca 22 sannadood markay isdilayeen Suudaanta Koonfureed iyo Suudaanta Waqooyi aakhirka way kala tageenun. South Sudan iyo Suudaan bay kala noqdeen. Waxaa saas oo kale ah Pakistan iyo Bangladesh dagaal baa ka dhex dhacay xijirtaa jeegaysa markay daadatay laba wadan bay aakhirkii kala noqdeen.
waxay kala noqdeen Pakistan iyo Bangladesh waan ku xasuusin lahaa midnimada sidii aanu markaan midnimada doonaynaa inaan ugu keenay iyo walaalnimo ayaa keenta laakiin xid shir taarato midnimo ma keento midnimada aasaaskeeda kuuba waa nin iyo naag isqaba labadaas ay ilaahay yiraahdo ma walaal ku wada jooga ama walaal ku kala taga imsaaku bil macruuf aw tasriicu bi ihsaan baa ilaahay cid xumaan iyo xabad iyo xinjir isugu timaada cid ku kala tagta mooyaane ma jirto waxaan ku xasuusin lahaa berigii calaqa kugu dambaysata malaa imika maaga fintidaad xabaalaha u qoratay waxba kaa siiyey oo waxa la umaleynayaa in xabaalihii lagugu dardaray waxaad odhan jirtay soomaaliyeen cuduud military iyo cadaadis dublamaasiyeed mid la tagmayno maanta xinjir baad tiri waan daadinaya horta xinjirta duugeedu waa in la kala tago annaguna marka horeba in la kala taga baanu doolayna waxaanu ku leenahay ciidanka aad eritariya ku diyaarinaysa jabhadahana kusoo dhaqso dagaalkii la saaro da waad ku jirtay haddaad doonto soo celi xinjirtu annaga waxay noo tartay mooyaane waxba na yeelin qodobka labaad halkaa ku diraya waxa weeye markii horeba soomaaliya xinjirta aratay bay ku timi 1916 marka laga bilaabo ilaa yowmina haada intaas soomaaliya waa lagu dagaalamay wax kastoo dhibaata waanu soo marnay dagaal baanu soo marnay qaxoonti baanu soo marnay aqoonsi la'aan baanu soo marnay oo imikaba aanu ku jirnaa la qabsannay oo aanaan aqoonsigaba waxba u ogeyn aqoonsiga aan naga xaasideen dhibaatooyinuu noo geystay oo tahriib ka mid yahay oo kumanaan dhallinyari badweynta nagaga dhimatay ayaanu soo marnay waxaan ku leeyahay innaba haddii aad dagaal lala damacdo qumburi duriyo wax keen waxba naga tarin baa yaanaa kusoo talagelin haddaad nuclear soo helisa soo qaado wax kale oo wax naga taraya ma jirto hadalkayga waa waxaan ku gabageynayaa ee ninkaa xabaalaha xabar ka baayac mushtareeyey xasan sheekh maxamuud aan leeyahay heestii maxamed boogan liibaan ee markii dalkan loo halgamayay uu qaaday in baan kaga tegiya dalkaagaas ahay soo jiidh wanaagga jeeniga ku soo qaad amba ooda soo jabi dhaaxaan balow joogay haddii soomaaliyeen odo yaro xamar jooga oo iska hadlaya wax ka qaadi karayo kumaba naan dhawaaqnin malaanaan samaysanin haddaanu xinjir ka baqanina maanaan samaysanin xinjir horena waanu ugu daadanay imikana diyaar baanu nahay waxaanu ku leenahay yaan lagaa waayo wamaadsanti maasha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121